واد مقشين واد أكتيه قاركين هالكنا إذا لفتيان دوان دولته صدق أو معلن أي قاتل صدق كيسان الدولة الآن تراها ونمبر كي أغبطنا أو معلمين أو لو قاتل إن أي وحبران جيل كسوماليين أو أي معلمين كنغلان إسكولات كتدوينها بوبليك إسكول إسكو حلو يقان أو يلا سوماليين إلا تعالي ساهي عاوة سيدي عشادة ميسك المهد وحوكسو صاري لهي بيش مركي دماتي إنان لدين لعكين سوماليكي أودة أبي أودة هو يدي أودة هكي ستو إسكولات كمحوهي قاركا لكن دولة دوحة مسؤولات كسارنتا إني إسكولات سميسو تيدو دو أي آد أسرسو أو تعليم رسمي عروت الغبر سدع كونو معلن أيام مانتا كودو جولاي أو أن حفلة أفر دينو كجيرة تببر معلن نمو دلكو دن دولة غوبالات كستي كجيران ميل كستي الجوغان معلمين تاسي dad wax bartay oo graduate waa bal eeg dadka Soomaaliga damirku macnaa uu leeyahay macallinkaas waxa laga yaaba mushaarka macallinimada uu ku helayo laba jibaarkiis ama ka badan inuu heelina wax kale iska daaya hadii adaa samafalka iyo meelaha intuu ka daban laabto turjubaanan idin noqonaya uu yiraa ayuu lacag badan intuu mushaarka macallinku heli ka badan ku heli laakin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarka oo dawladda maanta jirta ay u awoodana oo kaalmeesto ana soo maray macallinimo oo macallin ahaa waqti kamid ah oo mishaarka dawladdu ay bixisaa shan maalmood biilka reerka aanu ku filnayn shan maalmood aan macallin ku soo ahaa galaasna kama baaqajir aniga kaligay maaha macalimiintii ila midka ayda beriga tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd dadka soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen welina waa ka nool yihiin dowladda soomaaliya ha tabar yaraato laakiin hadba intay tabarteedu la egtahay ayaa adeeggeedu la ekaanaya saddex kun oo macalin bajetka dowladda lagu daray way ku jiraan mishaaraadkooda way qaadan doonaan saddexda sano ee soo socotana dowladdu waxay degsan in la helo macalin oo saddexdaas kun ay bilaaw ka yihiin saddexda sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso toban kun oo macalin inay howl geliso saddexdan kun ay bilaaw ka yihiin saddexda sano ee soo socotana saddex sanad kasta saddex kun oo macalin in la qaato tobankaas kun oo macalin weli kuma filna baahida waxbarasho afar milyan iyo jarjar caruur soomaaliyeed ah ayaa sanadka laba kun labaatan iyo saddex waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay waxba kama tarto saddex kun oo macalin iyo midda baraabidka aada marka laysku daro intaba waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay iskuulna fursad aad u helin ayaguna mawaaray budneyn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan xaq bay u leeyihiin wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid maxaan ku yidhaahdaa technology oo ku fursanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasna waxaan leeyahay marka dadka soomaaliyeed hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka iga qayb qaateen
oo dawladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo degdeg ah loo gaari karo wax kasta oo ay dawladdu sameeyneyso ama ay ballan qaaday garab istaaga dadweynaha ayay u baahan tahay dawladda kaligeed dalkan kuma filla hay'adihii ku fillaalahaana weli ma noo dhammaystirna kuwa jirana aad uma xoogana hadday kobcayaanay kacayaan dadka soomaaliyeed waxaan rabaa dawladda inay garab istaagaan hay-ad kasta oo dawladda soomaalida maanta waxay u taagan tahay waxa ay u magacaaban tahay shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha